xubno ka tirsan maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay jirdil u geysteen wariye Safa Cismaan Cabdulle oo ka howlgasha shabakada warbaahinta Shabeelle xilli ay howlo shaqo u joogtay degmadaasi. Sidoo kale waxa ay markaasi qalabkii uu ku shaqeynayay ay ka qaadeen kaamirmaan Cabdulqaadir Gacal oo ka tirsan kaamirmaanada telefishinka shabakada warbaahinta Shabeelle. Wariye Safa Cismaan Cabdulle oo dhibaatadii ay u geysteen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka degmada Waaberi loo geeyay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa xaaladeeda halkaa lagula tacaalay, waxaana ay iminka xaaladeedu tahay mid aad u hagaagsan. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo nagu soo booqday xarunta shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa ka garaabay raalligelinna ka bixiyey falka jirdilka ah ee ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waaberi kula kaceen saxufiyadda Safe Cismaan Cabdulle iyo kaamirmaan Cabdulqaadir Gacal, waxaana uu sheegay in falkaas ay maamulka degmada Waaberi aad uga xun yihiin. Haddaba Safe Cismaan Cabdulle oo xaaladeeda caafimaad lagula soo tacaalay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho oo xaaladeeduna ay haatan degan tahay ayaa istuudiyaha igula sugan. Ugu horreyn waxaan weydiinayaa Safa, sidee ayay wax kuu soo gaareen qaabkaysa wax u bilowdeen markii falkan jirdilka ah la idin geysanayay? Waa mahadsan tahay xasuun wali saakay markii ay ahayd 12:00 subaxnimo. Waxa ay soo wacday maamo ka tirsan ururka nadaafadda ama malaamaleyda degmada, ayadoo dhahayso waxaan ka cabanaynaa kaarar maamulka degmada ay naga ballan qaadeen balse aysan la siinin, oo hadda ay bixiyeen oo dad kale oo ay siiyeen. Marka waxaan rabnaa inaad cabashadeena aad naga qabataan. Waxaan ku dhahay waa kugu soo warcelinayaa maamulka la wadaagay. Maamulka waxay ugu dhaheen waa samayn kartaa, okay, waa ku celi. Waxaan ku dhahay waa idi imaaneynaa 4 saac camal, hayay ugu dhaheen. Markii aan inta ka baxnay oo aan tagnay meeshii ku jiray banaanbixii haweenku ee warbaahinta, dabcan annaga ugu horeynay, markii aan tagnay anii iyo wiilkii kaamiramaanka ila socday, hooshii bilownay, wiilkii hooshii soo bilowday duubayay haweenkii markii banaanbixii bilowbeen. Ani geesaan taagnaa tripodka haystay oo kaamirada lagu duubayay, wiilkani kaamiradu duubanayay. Markii cabaar ilaa 20 daqiiqo aan duubnay klibyadii, waxaa hal mar soo baxay ilaa 10 niman ah oo degmada ka soo baxay oo sida la sheegay mas-uuliyiin ah waaxi kaha meeshaas. Wiilkii bay hal mar ku xumeen, isla markaana kaamiradii kula dhegeen. Siday u jiitamaayeen, mid ka mid ah handaday bistoolad inuu usoo baxsaday, kadibna wuu ka qaatay kaamiradii, wuu u daayay wiilkii kaamiramaanka ahaa. Ani intaas waa dhex taaganahay. Markii kaamirada laga qaatay baa ana halkaas madaxa ah la igaga dhuftay jug. Sida dadku meesha joogayna ii sheegayeena nin wax ka mid ah waxaha degmada Waaberi hayo oo magaciisa Shabeello lagu sheegayay mid kaleeto, labadaas nin baa dhaawacaas ii geystay. Kadibna meeshii waa isaga soo tagay ani isbitaalada Muqdisho, mid ka mid ah la ii geeyay, halkaasaa dhaqarka la ii soo gaaray la iiga soo tulay. Safa, faahfaahin ma naga sii kartaa nooca ama waxa uu ahaa wax kugu dhacay ee dhaqarka kuu geystay? Walaahi xasan, oo hadda dii aan ku dhaho waa qiyaasaya, ma dareemi kartid qofku jugta ku yaallo ama dhibka uu soo gaara dareemi karo. Dabcan waa dareemi kartaa madaxa. Markii la igu dhuftay ani waa wareeray, wax aan sameeyaa garan waayey, tripodka hayay, kadibna dhiigayga baxaya oo dharkii aan watay dhan iga qooyay meel si aan sameeyaan garan waayey. MCA ugu horeeyo degmada la igeeyay waxay dhaheen waxba uma qaban karno, kadib isbitaalka Daru Shifa la geeyay Muqdisho. Inta badan waxaa ka dhaca falal, jirdil iyo tacadi ah oo loo geysto saxufiyiinta ka howlgala magaaladan. Wasaaradda Amniga oo ay shaqadaas mas-uuliyad ka saarneyd ma samayso falal dabagal ah amaba ay kula xisaabtamayso dadka ficiladaas xunxun u geysta saxufiyiinta. Ficilada inta badan dhibaatada ah ee saxufiyiinta loo geysto waxay ka yimaadaan mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol, heer federaal iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jirto sidoo kale siyaasad cad oo wasaaradda amniga uga degsan sidii ay wax uga qaban lahayd dadka ficiladan kula kaca saxufiyiinta amaba ay ula xisaabtami lahayd.